السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وضي الكسو دو هذا برنامج كاني دبلوماسي وغيب كلو كامي دا برنامج كاني اين وقو لليني ني مدحوين رجب دي بردو قانك دالك تركة جيد بسو دور شديسا غيب تان اين وكدو لساقي نا غضب كا دا وضي المدحوين هدالك تركة رجب دي بردو قان انتو دبات كانوا اوبا لنقاد دادكي سينو سينا يو مدب بالأهقاس العقل آن اه حلقا وحي كدام بينا وسين دونو قاس قياسي سلقو شاقشان يلاباتن كوبيك متر muddo hal sanadood ah Erdogan ayaa indhowalaba ku hawlanaa sidii uu dalkiisa ugu heli lahaa tabar ku filan dawladda Turkiga ayaa ognahay inay tahay dawlad aan lahayn gaas iyo shidaal aad u farabadan marka madaxweyne Erdogan waxa uu ku hawlanaa sanooyinkii la soo dhaafayba si uu buugacadaha kala duwan ee dalkiisa hadii ay noqon lahayd badaha iyo barigaba uga raadin lahaa gaas iyo shidaal markii ugu horeysay dawladda Turkiga waxay gaas ka heshay sanadkii 2020kii gobolka Sakari oo isagu ah gobol ku yaala badda Mediterranean-ka sanad dabadeedna waxay ka heshay isla gobolka Aniuma labadan meelood ee dawladda Turkiga gaaska ka heshay ayaa la qiyaasay inuu ku jiro gaas ka badan 710 bilyan kubik mitir dawladda Turkiga ayaa waligeed baahay dawladan gaas iyo shidaal badan haysan gaaska ugu badanna waxay kala soo degtaa dalka Ruushka sidoo kale waxay gaas ka soo qaadataa dalalka Azerbaijan iyo Iran gaaska LNG-ga loo yaqaan ayaa kala soo degtaa dalalka Qatar Mareykanka Nigeria iyo waliba Algeria gaasaska ugu badan ee gudaha dalka ku sameysantay ayaa waxa uu ka yimaadaa gobolka la yiraahdo Treska waxana uu gabi ahaanba ka yahay dalka isticmaalka gaaskaasu boqolkiiba hal taas ayaa waxay ka dhigantahay dawladda Turkiga boqolkiiba 90 inay gaaskeeda dibadaha kala soo degto gaaskan haatan la helay ayuu sheegay maalintii in la soo saari doono 10 milyan oo kubik mitir waxana uu ballan qaaday dhawaantan markay shaqadu israacdo in la gaarsiin doono ilaa 40 milyan oo kubik mitir maalintii in la soo saaro waxa uu sheegay ceelashan markay si buuxda u shaqo galaan inay dabooli doonaan baahida gaaska ee dadka Turkiga ah in ka badan 300 tirada ayaa waxay tahay mid aad u weyn maadaama dawladda Turkiga ilaa iyo haatan ay maareysay 100 hal inay gaaskeeda iska bixiso Erdogan waxa uu dadkiisa u ballan qaaday haatan in 300 ay ka maarmi doonaan gaasaska ay dibadda kala soo degayeen arrintan ayaa waxay noqonaysaa mid wax weyn ka tarta madaxweyne Erdogan doorashada soo socota waxaan ognahay waxaan ka badnay 2 toddobaad inay ka dhimanyihiin xilligii doorashada guud looga dareeri lahaa dalka Turkiga oo iyadoo haddii Allaha wadalo ogolaado ku beegan 14-ka bisha 5-aad sanadkan xilligan ayaa dowladaha reer galbeedka ay warbaahintooda dagaal weyn kula jira madaxweyne Erdogan sheegaya in kamaalka la dilgiru ninka lagu magacaabo uu codbixinta kaga horreeyay Erdogan balse gaaskan oo haatan lacag la'aanta ku qaybiyay Erdogan iyo ballanqaadka dadkiisa uu sameeyay 300 haatan kadib inaanay u baahan doonin gaas dibadda ah ayaa waxay noqonayaan kuwa doorashada soo socota wax weyn ka tara Erdogan waxaan ma oran karnaa qodobkan inuu noqonayo kii dib loogu soo dooran lahaa Erdogan ayaa isagu 20 sanadood ee u dambeeyay dalka ka talinaya maalmaha ka dambeysa dalkiisa ku soo siyaadinayo wuxuu noo horumar ah horumarada uu ku soo kordhiyay dalka Turkiga ma aha kuwa inuu kaga bogan karno barnaamij labo iyo wax lamidaba ugu dambeeyay dadka Turkiga waa kuwa og horumarka aan dhamaadka lahayn ee madaxweyne Erdogan dalkooda ka wado madaxweyne aad xil u dhiibatay oo shaqadiisa sidii la rabay u qabtayna abaal gudkiisu waa in dib loo soo doorto oo kaliya waana waxa kaliya Erdogan haatan dadka Turkiga ay weydiisanayo inaguna sida caadadeena oo ahayd baylaha ina wadala waxaanu ka baryaynaa inuu Erdogan ka dhigo kan dib loo soo doorto daawad adiga ma kula tahay gaaska lacag la'aanta oo madaxweyne Erdogan siiyay dadkiisa inuu noqonayo kii dib loogu soo dooran lahaa fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commenti ama hasanid assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawad ku xirnow kanaalka si aad u daawato taxanaha inuu ololaha ugu sameynayo Erdogan برنامجكنا سي شير قريو لو داك أصحابت هذا ما هتسند أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم فيتفكرون في خلق السماوات والأرض
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. Milletimizin kalbinde çok ayrı bir yeri var. İstiklal Harbi'nde
vatanımızın bağımsızlığı için gönderilen yardımları Türkiye'de niyet göstergesi olarak salı ve seslenmesini bekliyoruz Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın. Evet, kalabalık saatlerdir burada Başbakan ve şu anda borsada spekülasyonlara girmek zorunda. İşte 21 Mart, işte Nevroz, işte 21 Mart, işte Ahmet, Ankara, Tayyip Erdoğan, bu meydanı gör, bu meydanı gör artık. Bu meydandan yükselen barış çığlıklarını, özgürlük çığlıklarını, tecride alan öfkeyi artık görün, artık duyun. Üç maymunu oynamaktan artık vazgeçin. These supporters of President Recep Tayyip Erdoğan say they want to change how Izmir votes. The western province along the Aegean Sea has traditionally been the stronghold of Turkey's main opposition party, the CHP. And for the first time, the ruling AK Party has launched its election campaign from here. 24 Haziran'da. Are you ready to welcome the presidential system with a strong and reputable parliament? Are you ready to have an effective and stable government? Are you ready to a new Turkey with an independent and impartial judiciary? Erdoğan said CHP governments in the past had suppressed religious freedoms and had done little for economic development. To hold a rally ahead of next month's election in his country, he was greeted as a member of the tripartite presidency. Turkey's President Recep Tayyip Erdoğan has kicked off his election campaign in Izmir, a city known for being a stronghold of the main opposition Republican People's Party. A point Erdoğan was quick to seize on. We are ready for these elections, unlike the opposition, which has no candidate yet and can't even reach agreement among themselves. Hard on the campaign trail, the Turkish President Recep Tayyip Erdoğan hosted an anti-terrorism rally to condemn PKK rebels in the southeast of the country. He praised Turkish security forces, saying those killed were martyrs who never die. The homeland, he said, cannot be divided. The threats from this terrorist organization to Turkey and the region and the fight of our brothers to survive is not just the army's problem. It's a problem we all face. Talking tough on Kurds is a key electoral strategy aimed at winning back voters. Your love, your support, your enthusiasm, your fraternity, I would like to thank you for all of them.